war istiraasho magaalada ka waraniyo magaalada sida ka uniga siiniyo war gaar gacanka waa igajab walaa aniga walaa yaa yaa in kokor kale aqli ay maadsu qadi xandu fiinaal lahan kan gaariga isku soo dhigay waa isku soo dhigay waxa iska dhigay mid aan saaxad saaxad inuu dul iska dhigay wari wari stag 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 soo dhig wariya haqa qaldan maxay taas wuji wax kale soo dhig wariya bidaar walna kugu taal kasta gaariga fiskaaga mana qaane adoo oor kugu taala koofin soo gashanaysa dadka leenay wariya waxaan gaariga hoos galiyaa warnaga tag wariya raala wariya dadka ninka miskiinka hadii wariya aswaalna kac mubahi saxda ogol wallahi kal ilaaba ninku u caay moqtaadi kal ilaaba ninku u caay moqtaadi lacagtu u badan ana iska leeno dhimaa la qaade yaa walin dowla ninka dhusmiya leeyahay asan lacag leey kale waan maasaa goos digaa ana aqaan shaafta kale waay lacag kale socoto waa wallahi ee wara stack sa wara dhusmi soo dag dabacanu ama booliska ku wacaanay booliska ku wara 6 lacagasi lacagasi yaa kewa kaas hayay dooliga